dawladda Itoobiya ayaa hanjabaadka madanbaysa u dirtay Soomaaliya iyadoo oo kula hadashay luuqadda af Soomaaliga. Addis Ababa ayaa hubkii ugu badnaa la soo degtay iyadoo oo in ka badan 10,000 askari oo ciidanka Itoobiya ahina ay gudaha u galeen waddanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada haatan socda ayaa waxa ay muujinayaan in Abiy Axmed uu awooddiisa adeegsanayo. Haddaba Soomaaliya ma iska difaaci kartaa Itoobiya? Maxayse yihiin tallaabooyinka ay qorsheynayso Addis Ababi? Warbixinteennan ayaynu ku rogrogaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xiisad ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ka dhexaysay 6 bilood ee ugu dambeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo ay maraaxil kala duwan soo wada mareen labadan dal leeyihiin taariikh soo jireen ah, Soomaaliya ayaa maanta liidata oo aan lahayn awood ay iskaga difaaci karto Itoobiya. Marka loo eego kala taganaanta xoogan iyo sida ay wax u wadaan siyaasiyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho, maamulada tirada badan ee ku teedsan Soomaaliyada maanta jirta ayaa mid waliba uu dawlad gaar leeyahay oo xiriirka u jari kara. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxa uu geli karaa heshiisku doono isaga oo aan cidna kala tashan, sida oo kalena waxa uu cilaaqaad la yeelan karaa dawlad kasta oo uu danihiisa ka dhex arko. Waxaana tusaale ku filan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Habase ahaatee, Itoobiya federaalkeeda ayaa ah mid ka awood badan kana guunsan kan Soomaaliya loo sameeyey, hase yeeshee dadka Soomaalidu aanay dooran. Waa mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan Afrika, sida oo kalena ah waxa ay ka dhisan tahay ciidanka iyo saanadda militari ee ay ku qalabaysan yihiin. Dhinaca magaalada Muqdisho ayaan taag iyo tamartoona lagu haynin. Marka loo eego qorshayaasha diblomaasiyadeed ee lagu badbaadiyo aragtida iyo sida oo kale wadaniyadda ayay ka madhan yihiin siyaasiyiinta haatan hogaaminaya, diriirtooda ugu weyni ay doonistooda ku difaacayaana waxa ay noqotay shir jaraa'id oo af Soomaali ku baxaya, kaasi oo ay warbaahinta Soomaalida la wadaagaan iyagoo Soomaaliland si weyn ugu weeraraya, iyo safarro isdaba jooga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu galaa bixiyey waddamo tiro badan, kuwaasi oo aanay waxba uga soo kordhin, waxna iska bedelin heshiiskii is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya, kaasi oo la filayo in la kala saxiixdo toddobaadka fudud ee nagu soo haya. Itoobiya ayaa waxa ay ku jirtaa diyaar garow dagaal marka loo eego ficilada iyo tallaabooyinka ay qaaday toddobaadkii ugu dambeeyey, iyadoo oo in ka badan 10,000 askari ay gudaha Soomaaliya galeen, markii horena ay ka mid ahaayeen ciidamada Itoobiya kuwa nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya. Lambar laba, dawladda Itoobiya waxa ay la soo degtay saanadii ugu badnayd oo casriya, taasi oo ay ka soo iibsatay Imaaraadka Carabta. Saanadatan ayaa ku soo qulqulaysa markii ay soo degtay xuduudaha ay la leedahay Itoobiya Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa socda aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiskii is-afgarad in la kala saxiixdo. Xafladda qabanqaabada ayaa laga wadaa sida ilo wareedyadu wax sheegayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi, iyadoo oo wufuud kala duwanina ay halkaasi ku sugan yihiin, halka ay wufuud Soomaaliland ka socota oo heer sare ahina tegi doonaan dhowaan, kuwaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii ay wadeen diblomaasiyiinta Hargeysa iyo Addis Ababi, qorshayaasha tan waaweyn ee fulinaya ayaa waxa ay diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ku hawlanaayeen, sidii ay warbaahinta u marin lahaayeen hadallo xanaf leh, kuwaasi oo ku wajahan dhinaca Soomaaliland, iyo qorshayaal dhicisoobay badigoodu oo ay ku doonayeen inay qalalaasi kaga fuliyaan gudaha Soomaaliland si nabadgelyadu faraha uga baxdo oo heshiiskaasina uu sidaasi ku joogsado. Addis Ababa oo war qoraal ah maanta soo saartay ayaa luuqaddii ugu adkayd kula hadashay Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa lagu bilaabay garnaqsi, waxaana ay sheegeen in ay naf iyo maalba u hureen sidii ay nabad u noqon lahayd Soomaaliya, iyagoo aan cunfi iyo colaatoona u qabin ee u arkaya dad walaalahooda ayay garab taagnaayeen 30 sannadood ee ugu dambeysay, sida ay ku qayaxeen warkan qoraalka ah ee ka soo baxay. Hase yeeshee, madaxda Soomaaliya waxa ay marayeen bay yidhaahdeen waddo taasi ka duwan, iyadoo oo la eegayo baa waraaqda lagu yidhi xiriirka dhiigga iyo dhidid wadaaga ah ee ay leeyihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Ayaa waxa ay go'aansatay Addis Ababa inaanay dheg jaro qusiinin eedeymaha aan salka iyo raadka toona lahayn ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa door biday bay yidhaahdeen samirka iyo dulqaadka, maadaama oo hadallo aan qabani ay ka soo baxayeen madaxda Soomaaliya, waxaana ay ka dooratay danta dadka walaalaha ah iyo dirisnimada. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay walaac ka qabtaa ganacsiga hubka ku soo qulqulaya geeska Afrika,
sidoo oo kale waxa ay walaac ka qabtaa colaadaha ka aloosan xeebaha iyo xuduudaha aan gacanta lagu hayn. Waraaqdani oo ay ku xusnaayeen qodobba miisaanle marka loo eego afka Soomaaliga ayaa dowladda Itoobiya si duur xul ah ay Soomaaliya ugaga digtay qorshayaasha ay ku hawlan tahay, waxaana ay sheegtay inay dhagaxa ka furaysatay dhaqdhaqaaqyadeeda maadaama oo ay yihiin kuwa aan dhaafsanayn magaalada Muqdisho. xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud oo kala qaybisay intii midnimada Soomaaliya ku faraxsanayd ayaan awood u lahayn inay iskaga difaacdo dowladda Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda iyo fool ka fool, waxaana la filayaa in la kala saxeexan doono toddobaadka foodaynagu soo haya heshiiskii is-afgaradii xiisadan dhaliyay, kaasi oo ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed si wada jira qalinka ugu duugayaan.